maamulka dhalinyarada gobolka banaadir ayaa qabanaya tartanka fanka hal abuurka iyo horumarinta dhaqanka soomaaliyeed ee gobolka banaadir inta lagu jiro maalmaha xoriyadda barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay wacyigelinta ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah isdhexgalka bulshada dhiirigelinta dhalinyarada iyo soo nooleynta hiddaha dhaqanka suugaanta iyo ciyaaraha labaatanka bishan ayaa lagu wadaa inuu furmo waxaana lagu furi doonaa degmooyinka wadajir iyo dharkenley gudoomiyaha dhallinyarada degmada dharkenley ee gobolka banaadir mahad saciid xuseen ayaa daafuray kulan looga hadlayay sidii loo qaban lahaa tartankan oo uu ka qaybgalay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makran dhalinyarada maanta soo xaadirtanay waatan waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan siminaarro loga qeybgelayo siminaarro lagu kubcinayo garaadka dhalinyarada aan qaadanay isdhexgalka bulshada oo ah sbortiska sidoo kale waxaan ka shaqeynay wacyigelinta bulshada inaan hay wacyo gelino ilaan dhalinyarada waxay horumar u tahay bulshada waxay lafdhabar u tahay bulshada dalkana ayagaa horumariyo marka dhalinyaro oo midowday waa dhalinyaro guul gaartay waa dalkoona guul gaaray marka waxaa idin leeyahay soo dhowaaw mudane guddoomiye dhalinyarada joogto habeen iyo maalin waxay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bile socelinta وحلا شقيان مامور قد دكمة دركيلي أوري قد دميها دكمة دركيلي يوسف محمود على حندوي بحاقلو أوربا قد دميها أو قد دميها إكاس أو يو جارسي دا سلام أسير وقت السلام يا قد دميها بحاقلو ما دعنا يا مامور قد دكمة دركيلي اللي يرضى أورك وينك محلا dhaantada dhammaan bulshuweynta mudana guddoomiye soo dhawow maxamed cabdiraxmaan aadan madaxa abaabulka iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa sharaxaya tartanka loo qaban doono kooxaha fanka degmooyinka gobolka banaadir waxaan qorsheynay maalmaha xoriyadda tartan fanka ah iyo hal abuurka horumarinta dhaqanka dhallinyarada soomaaliyeed khaasatan dhallinyarada gobolka banaadir laguna tala galay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada degmooyinka gobolka banaadir muhiimadda barnaamijkan ama tartankan wacyigelinta ilaalinta xuquq ilaalinta xuquuqaadka aas-aasiga ah isdhexgalka bulshada la shaqaynta iyo xogsiinta ciidamada ammaanka dhiirigelinta dhalinyarada soo nooleynta hiddaha dhaqanka iyo sugaanta iyo ciyaaraha hadafka barnaamijkan laga leeyayaa wuxuu yahay in la helo dhallinyaro leh awood hal abuurnimo in la helo in la dhiiro geliyo dhallinyaro hal abuurka ugaarka ama hiddaha iyo fikirka ugaarka leh barnaamijkan waxaa lagu tartami doonaa waxyaabaha hoos ku xusan fanka iyo sugaanta hiddaha iyo dhaqanka iyo majaajilistayaasha iyo wixii la midka ah barnaamijkan wuxuu yeelan doonaa guddiyo tartanka ah guddi farsamo oo ka koobnaan doono todoba qafood afar rag ah iyo saddex dumar ah guddi anshax oo yeelan doonaa oo e, ka kooban sakow iyo toban qofood lix dumar ah iyo shan rag ah wuxuu yeelan doonaa laba daadiihiye barnaamijka ah oo hal dumar ah iyo hal rag ah xilliga tartanka uu bilaaban doono insha allah waxaan rajaynaynaa tartanka wuxuu bilaaban doonaa ama si toos uu bilaaban doonaa labaatanka bisha lixaad labada kun labaatan iyo laba laba afarta barnaamijkan waxaa loogu waxaa loogu tala galay dhallinyarada gobolka banaadir gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan caasimaddan ee ka kooban labaatanka degmo gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobolka banaadir zeynab maxamed roble ayaa sheegtay in farxad gaara ay u tahay ka qaybgalka kulanka dhallinyarada ee degmada ee lagu shaaciyey tartankan degmada aa imaaday degmadii uu kabdhaha badneyd aa imaaday maasha allah waa inaa kufaanaa inay gabdhaha maanta badanyihiin soo dhawaada dhalinyaro waxaan umaleynaa inay meesha fadhiso todobaatan iyo shantii dhallinyaro ee degmada ku xirneed ee waaxaha degmada maamulaye waxaamatasiin degmada dharkinl dhammaantiin waxaa la rabaa inta kale aa degmada aqoy degmada kusoo xirtiin kala shaqaysiin amniga iyo wax kasta oo degmada looga baahan yahay tustiin dowladnimada dhalinyarada demooydegmada dekan way badanta w baaxad badanta waidinkala soo xushaadinka waxaa waaye wax liigula ogyahay marka dhammaan soo dhawaada dhalinyaro wnuhrgudoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makraan oo kormeer ku tegay degmada dharkenley ayaa sheegay in tartankan uu yahay mid ballaaran oo lagu tartami doono wax kasta oo la xihiira dhaqanka tartankaas oo runaantii muhiimadiisa ay tahay halkaana laga akhriyey uguna tala galnay in dhallinyarada taalantiga leh hibada leh awoodna u leh oo guryaha joogo inay ku soo saaraan aqoontooda iyo kartidooda tartankan wuxuu noqon doonaa tartan isdhexgal waxaa maanta fursad u heshay oo nasiib u yeelatay degmada dharkienle inaan ku daahfurno waxaana tartanka jadwalkiisa noogu qoran degmooyinka furi doona waxaa ka mid ah degmada dharkienle iyo degmada wadajar oo aan rajeynayno in inshaa allah tacaala dhallinyarada fanka ah ee u dhisan degmooyinka inay runaantii burhaantooda ku soo bixiyaan ترتن كوحياة الله وترتما يحاكم ده جوي جورو برامبر جبناه كمل ريبين إيو فرشحن إيه سه ودني جا أنت أس يوحي هداة لقنك سوماليات سوبتنا وحياة وحن أقول إن هنا أنت لأن يرد مع الماء عن دمبة وحد أقتين إن لوك لما مشكور قبيل إيه قبيالد مركز سيل لوجا مشكورة وحياة لأن يرد أنا أقول مشكوران إن ايه سوبن دجان أقانت يقول يا ايه أقانت كجرت waxaan rabnaa dhallinyarada inay ka fogaadaan qabyaaladii waxaa rabnaa dhallinyarada inay ka fogaadaan tahriibka sababta waxay tahay nin dhallinyaraha maanta aqoon leh oo tahriib gelaya anageena dhibe waxaan aad uga xumaa runaantii aan bulshada soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeedba aan ugu baaqayaa in la garab istaago wiilkii dhallinyarada ahaa ee magafaha haystay ee asagoo tigtoor ah oo aqoon leh aka doorbiday inuu nolols ku noolaha nolol ka fiican inuu raadiyo aniga waxaan ballan qaadnay markaan shaqadaan soo gelayna oo aan ogna marxaladii xilligaas dalka oo ku sugnaa oo aada u adkeed anaga waaada karfanteyna madaaan ku xihanana laba jeerba waa dhimanaya mgta laakiins adigoo walba cabsana dhimaa adigoo geesi dhimo oo cidna aan ka cabsanayn marka dyadhalinyarada waan umahad celinayaa waan ku faraxsanaa maanta inaan dhalinyarda degmada dharkinle la joogo marka si loo fieriya gabdhaha iyo wiilasha marki la dhaay gabdhaha badan waan idii hambalyeenayaa ويليش تنسيدوك إن شاء الله تعالى زكريا أحمد موسي يا شبه الله مقدشو